kulan araagti maqal haboon daawadiyaal halkan waa dalmarnuyus kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka maamulka puntland oo war culus ka soo saaray go'aanka ay ku dhaqaaqeen simada sc khaatuma kuwaas oo isaga baxay maamulka puntland sheegeyna in aysana doorashada ka qaybgeli doonin haddaba tilaabay amreen si deg dega in loo qaado iyo sababaha ay sheegeen arintan inay ka dambeyso xog xasaasiya oo ku adan iyo khilaafkao mar kale cirka isku shareeray kulamo xasaasiya oo ka socda magaalada garawe iyo saciid cabdullahi oo ku fashilmay iskudayga ugu dambeeye u qaaday tilaabooyinka arrimaha doorashooyinka wararkai ugu dambeeye o kusaabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararka dalmaris xilligaanaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug kasaaraha ka dhashay deegaanada la qabsaday iyo saldiyadii shabaab halkaasi ay kulahaayeen oo ciidamada dowladda ay sheegeen in la burburiyay dowlada xasan sheekh maxamuud oo war kasoo saartay dagaalkaasi iyo tirada shabaabka lagu dilay dagaalkan xogihii ugu dambeeye o kusaabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan sii sheer gare nagu soo biri qeyb ka noqon saaxiibada sida joogtada nugu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasig a halkan aann kula wadaagno wixii aragtidana nagula wadaagy qeybta hoose ee faallada haddii aynu ku bilowno mucaaradka dowlad goboleedka puntland ayaa si lama filaana waxa ay war kaga soo saareen xaalada cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka puntland gaar ahaan go-aankai ay gaareen dhowaan iisimada e c c ee fadhigood yahay magaalada lasacanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo dhowaan sheegay inay puntland isaga baxeen islamarkaana aysan qeyb ka noqon doonin saamiga siyaasadeed beelaha kuleh arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka puntland sidoo kale iisimada dhaqanka a cc waxaa lagu eedeynaya tilaabooyinka ay qaadeen inayn kuwa mar kale xaalada kaga sii daraya islamarkaana puntland u horsey kalajaha waraer siyaasadeed iyo dhibaatooyinka badan kuwii hore u dhacay waxay sheegeen isbedel in loo baahan yahay islamarkaana laga shaqeeyo sidii maslaxadda guud ee deegaanada maamulka puntland nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali laha loogana fagaan lahaa markaasi isku dhacyo ee horsedaan in beelaha qaarkood ay dhex maraan xubnaha mucaaradka oo si weyna kaga ceroday go'aankaasi ayaa sheegay xilligan sababta rasmiga arintan ka dambeyda iyo kala fogaanshaha dhinacyadan inuu kaalin muhiima ku leeyahay hogaamiyaha puntland siciid cabdulaahi deni isla markaana xiligan tillaamada laba filaanka ay qaateen isimada dhaqanka ay tahay mid aan loo baahnayn loona baahan yahey xilligan inay ka fakaraan mustaqbalka masiiriga ee dhabta ee deegaanadooda ka jira iyo xilligan dhibaatooyinka ay u horseedi <Sess> karaan go'aammada ay qaateen iyo sidoo <Sess> kale xilligan kabixitaankooda puntland kaasi oo kaga dhigan in aysan xilligaani ayagu diyaar u ahayn waxay sheegeen <Sess> arrimaha doorashooyinka maamulkan qaabka ay u socon doonaan iyo xilligan wax kabeddelka lagu samaynayaba inay tahay mid kale oo laysku hayo isla markaana haddii isimada dhaqanka ess ay go'aankaasi gaareen ay noqon doonto in wax weyn ay iska bedeli karaan habkii wax loo qaybsan jiray iyo sidoo kale markaan qaar ka mid a kuraasta dhinacyadaasi ay ka tageen in la isku qabsan doono siciid cabdulaahi deni sidoo kale waxa ay ku dhalaacaynayaan inuusan wax tillaabaha u qaadin in isimada iyo dhinacyada kale la dhexaadiyo go'aanna laga gaara xilligan arrimaha taagan maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo qaarkood sababi kara in dhibaatooyinka ay soo xoogaysteen balse loo baahan yahay in laga fakaro xaaladaha dhabta ee taagan xilligan wax ka qabashadooda iyo klqaadashada go-aano la doonayo in arrimahani looga miro dhaliyo dhanka kale xubnaha musharaxiinta y u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka puntland oo shirar deg dega ku yeelanaya saacadihii lasoo dhaafay magaalada garowe ayaa soo saaray xog xasaasiya oo ku aadan markaasi mowqifka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan go'aanka ay qaateen isimada dhaqanka sc khatum iyagoo sheegay arrimahan inayin kuwa loo baahan yahay mar kale in dib lagu labto wadahadalla laga galo warmurtiyaeda ka kooban dhowr qodob oo ay soo saareen dhinacyadani musharaxiinta ayay waxay kaga horyimaadeen ay ku sheegeen in ay ixtiraamayaan go-aanka isimada dhaqanka iyo maamulka sc khaatum ay kaga baxeen doorashada dowlad goboleedka puntland balse waxay intaas raaciyeen inaan loo baahan yahay markaasi heshiis loo dhan yahay sidoo kalena markaasi lagu kala guuro si ay u kala baxaan puntland iyo s c haddii sidaan wax ku sii socdaana aysan waxba suurtagal ahayn golaha musharaxiinta dowlad goboleedka puntland ayaa sidoo kale waxay isku raaceen ina markaasiradesembar سوحولي كرن حلي بانادا ناقا سو دوران ايو اساسي قاتوما يدي نعيادا كلي انت لغا هلي يهشي او حوكو مادا ايو مشرحين تا معارات كبوت اي ايكا غاران سوحوليستا تدبي ايو طبانك حلي بان اي داد كاري اساسي اي كاتا ناسولان مشرحين تا حلقا مدحت نمادا بوت سيدو كلي وحي عدين ايسان اقبل الدونين حلي بانكو سوبحي een markaasi habraac la-aan baal marsan shuruucda iyo sidoo kale saxiixa isimada ay ku soo xileen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka en puntland kuwaasi oo la doortay bisha deseembar labadii kun iyo siddeed iyo tobankii iisimada dhaqanka puntland ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen go'aan ay kaga soo horjeedaan sooxulista xildhibaanadii ay ku lahaayeen puntland kuwaasi oo dhan toddoba iyo toban xildhibaan taasi oo ka dhigan in s c iyo puntland ay ku kala guureen arrimaha siyaasadda xilligan wixii ka dambeeyana wada shaqayn toos aysan dhinacyadan ka dhaxayn balse musharaxiinta dhexdooda iyo xubnaha kale ee muxaafidka ayay markaan xiisadda ugu ballaarneed ay ka dhex taagan tahay waxaana la isku hayaa abka loo soo xulaya xildhibaanadan go-aanka la doonaya in la gaaro iyo xilligan heshiisyada loo baahan yahe in la sexo xubnaha musharixiinta ayaana ku adkaysanaya in shuruucda aan la baalmarin isla markaana heshiisya laga saxiixi doono dhammaanba siyaasiyiinta garaadada iyo simada kale dhaqanka heese sii khaatuma kuwaasi oo ay ku caddaynayaan sir rasmi a in ay kaga baxeen puntland isla markaana xaaladaha dambe aysan fara soo faragelin karin go-aanka isimada ayaana imaanayaa xili soo xilista baarlamaanku ee ka socota puntland qaar badan oo ka midna markaasi odayaasha dhaqanku ay soo saaraan intooda badana mudooyinka ugu dambeeya lagu muransanaa sool iyo buuhoodle ayaa lahaa tirada ugu badan ee hal beel ay ku ahayd baarlamaanka dowlad goboleedka puntland laakiin hadda go-aanka ayaa durbadiiba hirgelayo waxaana a muuqata isbedel muuqda inuu ku dhici doono saamigii baarlamaanka dowlad goboleedka puntland ay kulahaayeen dhinacyadani xubnahan sidoo kale waxay sheegeen in tilaabooyinka la qaadaya qaarkood ay noqon doonaan kuwo markaasi shuruucda baalmarsan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahan aan lagu dhaqagelin islamarkaana aan laga fakarin xaaladaha dhabta ee deegaanadan ka jira sidoo kale golaha musharaxiintu waxay sheegeen tilaabo walba oo siciid cabdulaahi deni iyo xulufadiisu ay qaadayaan inay noqon doonto mid markaasi sii haatuma godmudow ku sii radi karta xaaladooda iisla markaana wax weyn ay iska badeli karaan arrimaha taagan dhanka kale markaa loo fiiriyo go-aankii beesha dhulbahante mas-uuliyiinta ugu sareysa ay soo saareen isla markaana ay kaga baxeen siyaasada puntland ayaa waxa uu abuuray walaac iyo jaha wareer xooggan kaasi uu horsaday dhinacyada musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaanba saamileyda siyaaseed ee deegaanada maamulka puntland waxaana bilowday isqaqabsi ku aadan toddoba iyo tobanka kursida dhinacyadaasi ay ka tanaasuleen iyo xitaa xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland kaasi uu ku fadhiyey axmed cilmi cusmaan karaash oo u dhashay beesha dhulbahante iyo dhinacyada kale kuraasta uu ku matalayey waxaana siyaasiyiinta qaarkood aysheegeen waasayn xilligan inay waayeen saamigii siyaaseed ee buntland ay kulahayeen siyaasiyiinta dhulbahantaha u dhashay ee deggan garowey islamarkaana mudada dheer la shaqaynayey madaxweyne dene iyo dhinacyada kale ayaa sidoo kale aad kaga walaacsan go-aanka ay qaadatay beeshooda iyo sida markaana ay kaga xun yihiin in tillaabooyinkan ay ahaayeen kuwa habboonayn maadaama rajo weyn ay ku qabeen in puntland iyo s s khatumo ay siyaasadda markaasi si weyn u sii socon karto isla markaana toddoba iyo tobanka xildhiban ay yeelan doonaan la soo xuli doono balse go-aan ayaa ka gaareen waxayna tilmaameen mustaqbalka maamulka s s katumo oo dhiig badan uu ku daatay in markaasi xorriyaddiisa uu helo uu burburi doono haddii puntland ay ku biraan balse ay doonayaan inay noqdaan dowlad goboleed ka madax bannan dhinacyada puntland iyo somalilan walow ay jirta xilligan cabsi laga qabo in somalilan ay la wareegi karto laasacaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka haddana qorshaha dhinacyadan ee wadan wuxuu u muuqdaa mid markaasi horseedi kara saameyn a wanaagsanen iyo sidoo kale walaa xogan agaag dawye waaad la socotan wararka dalmrn markaanagn dowlada federaalk soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka mudog gaar ahaan aaga deegaanka caad waxayna dowladu sheegtay xubno badan oo ka tirsan shabaab in halkaasi lagu dilay daliska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa faafaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka aadka u cusulaa ee gelinkii dambe ee shilay ka dhacay duuleedka deegaanka lagu magacaabocaad d koonfurta gobolka mudug taliyaha ciidanka dhulka jenaraal dayax axmed cabdulle oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in dagaalkai caada ka dhacay jab xoogan lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan kooxda shabaab taliya dayax ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen markaasi cagtana ay mariyeen salligyada shabaab ay ku lahaayeen halkaasi laguna laayay xubno badan oo uu sheegay in ciidamadu ay markaasi meydadkooda dul tageen sida uu hadalka u dhigay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen alishabaab isla markaana ku yaalla koonfurta gobolka madog mucaane la burburiya sandhiggaasi ayaa lagu yihi qoraal ka soo baxay dariska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo madlan yahay in weli dagaalkuu sii socdo dowladda soomaaliya ciidamadeeda oo garabkeelaya kuwa dadka deegaankana ay la wareegaan deegaano kale cusub ogisla gobolkaasi ku yaalla taliyaha ayaa xusay in gaadiid badan markaasi looga guba shabaab dagaalkii dhacay sidoo kalena markaasi aan la soo koobi karin jabka xooggan ee halkaasi ku gaaray xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan ciidamada huwanta ayaana ku sii siqaya deegaanno iyo degmooyin dhaca gobolada dalka gaar ahaan mudug iyo galgadood waxaana la doonayaa howlgalkan in lagu soo afjaray dhowrka toddobaad ee su-aadan howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay wasaaradda difaaca soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeye lagu dilay ku dhowaad boqol iyo soddon xubnood oo ka tirsan shabaab guud ahaan daawadil wararkaad kala socoteen dalmurnius waa nageyntaa muuqaalkan haddui kusoo gaara sii sheergare nagu soo biriy qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadan nogu xidhan hel marwalba xogaya macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno wixii arateedana qaybta hoose ee faallada